waxaan kula wadaagi doonaa filin xiiso badan ka hor intaanan guda galin filinkeena. waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay janalka subscribe noo saar like nagu dhiirigelin lana wadaag asxaabtaada. waxaan arkaynaa dolphin yarkaasi oo ku wareegaya badda dhexdeeda si kadiisa waxa uu soo weerara octopus si uu ugu badbaado. waxa uu u baahan yahay inuu u duwaasho dusha sare ee badda. intii uusan gaarin dusha sare waxa uu dhexda ku arkay tumbadaasi waxaa ku dhex xabisnaa wiil yariisa kaasi oo ka duwanaa makhluuqyada badda ku jira. si uu wiilka hobo u helo waxa uu la soo cararay dhanka sare ee badda. waxa uuna u geeyey dhakhtarka badda maadaama wiilkani ay ku adag tahay kunaafsashada biyaha dhexdooda. nasiib wanaag waa ay ku guulaysteen wiilkii iyo dolphinkii. waxa ay aadeen meeshii ay markii hore laga soo helay wiilkii si ay u ogaadaan wiilkani iyo meeshii uu ka yimaaday. markii ay meesha tageen waxa ay arkaan katiinad ku sawiran tahay haweeney. waxaan arkaynaa shabag lagu soo dhex tuuray badda taasi oo ku soo tuuran kalluumaysato. waxaa ku soo dhacay wiilkii yaraa. kabtankii markuu arkay katiinada wiilka u xiran waxa uu garowsaday naagta. wiilkii yaraa waxa uu bilaabay inuu saaxiibyadiisii ku celiyo badda. wiilkii waxaa ku adkaa socodka, sidoo kale waxaa lagu xiray qol. waxa uuna aaday suuqa si uu u dabagalo islaantani. waxa uu arkay kalluun doonaya in la caawiyo, waa uuna la soo cararay. waxa uuna ku tuuray badda. wiilkii waxaa la baray sidii uu ugu noolaan lahaa sida bini'aadamka oo kale. wiilkii yaraa waxa uu ninkii u keenay luul badan. nasiib xumo waxaa soo weeraray burcadbadeed. ninkii kabtanka ahaa waxa uu laqay luulkii. dumarkii waxa ay siiyeen xoogaha miro ah si u soo mantaqo, laakiin way u suurtagali weyday. waxaan arkaynaa wiilkii yaraa oo raba inuu badbaado saaxiibadiisa kaasi oo ku sii tuuray badda. dumarkii markii ay arkeen in ninkaani luulka soo mantaqaynin, safar dheer kadib meel god ah ayay soo geleen. waxaana ku jiray haweeney lagu magacaabo kazin. waxa ayna u sheegtay in ninkaani 10 sano ka hor ka tagay jasiiradani, in wiilkan hooyadii loo qaaday meel jasiiradda. waxaana kaxeeyey kabtankani. waxaa si kadiisa ugu soo duldhacday diyaarad ay leeyihiin caddaanka. naaquudihii waa uu soo badbaaday. nasiib xumo wiilka hooyadii waxa ay noqotay barlays. si ay u soo caafimaaddo waxaa loo baahan yahay in badda gunteeda laga soo qaado daawo. si daawadaasi loo helo wiilka ayaa loo baahan yahay in badda gunteeda uu tago, sababtoo ah wiilka waa qofka kale ee badda ku dhex neefsan karo. waxa uuna u diyaargaroobay inuu hooyadii caawiyo. odaygii wiilka la soo raacayay waxa uu bilaabay inuu khiyaamayo wiilka. markii uu daawada gacanta ka saaray ayuu wiilkii biyaha ku dhex tuuray. haddii daawada badda lagu dhex daadiyo dhammaan xayawaanada badda ku jira waxa ay amarkiisa qaadan doonaan odaygani. odaygii waxa uu bilaabay inuu si tartiiba ugu daadiyo biyaha dhexdooda daawadaasi. waxaa soo baxay octobuskii. waxa uuna laqay biyihii daawada ku jirtay. wiilkii cabsi ayaa soo food saartay. wiilkii waxaa soo badbaadiyey dolphinkii. marwakeza waxa ay sheegtay in suntaani kale loogu badbaadi karo ilinta dolphinka, sababtoo ilinta dolphinka waa qaali, sidoo kale waana daawo. wiilkii iyo dolphinkii waxa ay bilaabeen inay soo raadiyaan dolfiino badan. kabtaankii waxa uu kaxaystay markabkiisa. nasiib xumo shidaalka ayaa ka dhammaaday. waxaana badda dhexdooda ka bilowday dagaal adag. octobuskii waxa uu burburiyey markabkii. dadkii markabka saarnaa dhammaantooda badda ayay isku tuureen si ay naftooda u badbaadsadaan. biyaha dhexdooda waxaa ka kacay dab. wiilkii yaraa waxa uu u cararay inuu soo dilo octobuskii waa uu ka baxsaday dhanka dabka ka kacay. waxa uuna u cararay dhanka jasiiradda. haddii uu halkaasi gaaro waxa uu dhibaato u geysan karaa dadka meesha jooga ee xayawaanada. wiilkii waxa uu madaxa ugu dhuftay octobuskii. meesha ayuu ku geeriyooday octobuskii. filimkeena halkan ayuu ku egyahay. daawada haddii aad soo cusub tahay janalkeena lagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. sidoo kale sii sheer garay, hana ilaawin laagta. mahadsanid.